kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine waa ku soo gudbinay xogaha ugu dambeeyey dhowr bixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka barnaamijkeenana qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa qaadatay qorshe bahdilaad ku ah dalka masar oo ka dhan ahaa dalka etoobiya iyo dalka turkiga oo ay u soo jeedisay somalilan ayaa mashruucii ugu weynaa la seexatay ilaa saddex dal oo midooda yurub ah imaaraadka carabta ayaa ka xadhig furtay dhammaanba danihii siyaasadeed ee dalka sacuudiga isaga oo waddo kale qaaday trump oo ka baxay dhammaanba qorshihiisii qabsashada taanta galbeed ee uu ku caawinayay israa'iil iyo iiraan oo ku dhawaaqaysa difaaceeda ugu cusla iyo warbixino kale ayaan idin soo gudbin doonaa barnaamijkeenana iyadoo dhowaan ay sameynaysay xukuumadda somalilan horumar ay la sameynayso iskaashiga dibadda oo ay dhowaan heshiis la gashay taiwan oo ah dal aan dunidu aysan aqoonsanayn ayaa mashruucii ugu weynaa la seexatay dalal kale oo ku jira midowda yurub dalalka britain denmark iyo netherland ayaa somalilan seexatay heshiis fulineed oo afar mashruuc oo aad u weyn oo lagu horumarinayo deegaanada somalilan mashruucyadan oo ah kuwo aad u ballaadhan ayaa waxay warbixintu sheegaysaa inay yihiin mashruuca koowaad oo kale ah dib u dhiska waddada isku xidha berbera iyo burco mashruuca labaad oo ah horumarinta beeraleyda awdal iyo maroodo jeex mashruuca saddexaad oo ah mashruuca ballaadhinta biyogelinta caasimada hargeysa mashruuca afraad ayaa ah dhismaha dekad yar oo kalluumeysi ah taasi oo laga dhisayo magaalo xeebeedka maydh ee gobolka sanaag saddex dinjire ee waddamadani u qaabilsan soomaaliya ayaa heshiis mashruucani salka ku haya kala seexday somalilan somalilan waxa ay heshiiskan ay la seexatay dalalka midowda yurub ee uu ka mid yahay dalka britain ay ka mid yihiin qodobada kasoo baxay shirkii dalka jabuuti oo ay ka mid ahaayeen in aan la siyaasadeyn arrimaha horumarka ee deegaanada somalilan iyo iskaashiga dhinaca waxwada qabsiga ee somalilan ay la gelayso dunida iyadoo dhanka kale xukuumadda somalilan ee u hogaamiyo madaxweyne muuse bihi cabdi si rasmi ah uga hadashay dayuuradda shalay ay ka celisay dowladda federaalk ee soomaaliya inay ka degto hargeysa diyaaraddaasi ayaa la sheegay inay siday jaad kasoo degi lahaa hargeysa oo ka yimid dalka kenya somalilan ayaa celinta diyaaraddaasi ku tilmaantay burburinta mar kale ee soo food saari kara wadahadaladii dowladda federaalk ee soomaaliya iyo somalilan ee dalka jabuuti wasiirka arrimaha dabadda ee somalilan yaasin faraton ayaa ka dhawaajiyey in saameyn ay ku leedahay wadahadaladii arrinta joojinta diyaaradda wasiirka ayaa u arkay in dowladda federaalka soomaaliya ay faragelin toosa ku leedahay qorshihii dhowaa ee heshiiska laga gaadhay oo ay ka mid ahay arrimaha dhaqaalaha in aan la siyaasadayn diyaaraddaasi ayaa shalay dowladda federaalka soomaaliya diiday inay ka degto magaalada hargeysa iyadoo lagu eedeeyey in qaad sharcitira ay ka dejinaysay dhanka kale masar ayaa dowladda federaalk ee soomaaliya usoo bandhigtay inay siinayso dayuurado sida hub fudud kuwaas oo la sheegay in soomaaliya ay soo gaadhi lahaayeen bisha maars si kastoy noqoto hubkan waxa uu ka koobnaa 3,000 oo ah qoryaha AK-47-ka qoryaha gantaalaha tuura iyo kuwa wax lagu shiisho baastoolado iyo hoobiyaal iyadoo aysan soomaaliya helin waxaa joojisay dowladda federaalk ee soomaaliya sida uu u sheegay sarkaal dowladda federaalka soomaaliya ah the sunday telegraph dowladda federaalk ee soomaaliya waxay arrintaas qaadatay iyadoo diidan inay ku lug yeelato muranka ka dhexeeya labada dal ee afrikaanka ee dalka etoobiya iyo dalka masar iyo sidoo kale qorshayaasha dalka masar ee ah dalka turkiga si ay siyaasad ahaan ay ugu lug yeelato inay xoojiso arrimaha siyaasadda gaar ahaana tababarada ciidamada dalka masar oo ay doonaysay masar oo sannado badan ahayd awoodda koowaad ee mashruuca biyoxileenka niil ayaa diiday inay ka faa'iidaystaan dalalka kale iyada oo muran badan ay ka dhex abuurtay dalka etoobiya iyo dalka masar geeska afrika iyadoo soomaaliya ay dareensan tahay in masar ay colaad soo jireen ahaa ee soomaaliya iyo etoobiya ay u adeegsan karto gaarista danaheeda qaran iyada oo masar isku mashquulinaysa danaheeda siyaasadeed ee muddada fog iyo sidii ay u samayn lahayd iskaashi ay la yeelato soomaaliya taasi oo ah inay xoojiso xidhiirka kala dhexeeya dalka soomaaliya oo mustaqbalka ay uga hortegi doonto dalka etoobiya iyo siyaasadaha dalka turkiga ee kusii xoojinaya dalka soomaaliya hubkan qaahira ay siinaysay dowladda soomaaliya ayaa la sheegay inuusan wax badan ka tarayn marka loo eego soomaaliya marka laga reebo inuu yahay istaraatiijiyad addis ababa oo ku aadan in masar ay fuliso masar muqdisho waxa ay u hubayn kartaa oo keliya markii ay doonto taasoo aysan sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya sheegtay inaysan aqbalayn dana siyaasadeed oo iska horkeenaya dalalka gobolka
مصر ayaa doonaysa qorsheheeda inay hubkaasi kula xifaaltanto xiriirka sii wanaagsanaanaya ee Itoobiya iyo ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhanka kale tartanka ay kula jirto dalka Turkiga. Waxayna Masar shuruud uga dhigtay deeqda hubka in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay labada dalba kala safato dhinaca dalka Masar jaamacadda Carabta. Marsii horeysa dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhex ka noqotay muranka ka dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo dalka Masar. Dhanka kale, iyadoo ay si weyn uga sii fogaanaysay dalka Imaaraadku Carabtu xulufadoodii dalka Sacuudiga, khubaro Iiraan ah ayaa sheegay in Imaaraadku uu ka shaqeynayo in xiriir wanaagsan uu la lahaado dalka Iiraan, isagoo doonaya sidoo kale in dib uu eego xiriirka kala dhexeeya Israa'iil ee Imaaraadka Carabta kadib markii dab la qabatiyay safaaradda Sacuudiga ee Tehraan iyo qunsuliyadda ay ku leeyihiin mushahaad sanadkii 2016 ayay Abu Dhabi ka go'aansatay inay taageerto dalka Sacuudiga iyadoo xiriirka u jirtay Iiraan. Waxaana ay isku sii yara fiicnaadeen Riyaad iyo Abu Dhabi markii ay keentay dalka Imaaraadku inay dib uga laabtaan Tehraan dhammaanba xiriirkeedii kaas oo xumaaday markii uu bilaabmay dagaalka dalka Yemen, isla markaana ay ku murmeen Jazaa'irka ku yaala gacanka Beershiya. Kadib dilaaci cudurka COVID-19, Imaaraadka Tehraan waxay u direen duyarooda ay ka buuxaan daawooyin iyadoo telefoonka ay ku wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jaafar Shariif iyo dhiggiisa Imaaraadka Carabta Cabdullaahi bin Usayd. Bishii Luulyo ee sanadka 2019, Tehraan ayaa marti gelisay kulan wadajir ahaa oo ay yeesheen ilaalada xeebaha labada dal, kaas oo qabsoomay markii ugu horeysay muddo 6 sanadood. Waxay kaloo labada dhinac ku heshiiyeen in dadka ay u kala socdaalaan labada dal iskaashi dhanka xadka ah iyo inay isdhaafsadaan xogaha sirdoonka. Dhowaantan agaasimaha madaxtooyada ee Iiraan Maxamuud Fayaazi ayaa sheegay in uu sii wadayo in ay beddelaan mowqifka Imaaraadka ee ay ka leedahay dalka Tehraan. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Andulu ayaa waxa uu sheegay khabiir Iiraan ah in xilligani Bariga Dhexe uu u sheegay in ay go'doominta 4 sano ee maraysa dalka Qatar iyo siyaasadaha qarsiga tuurnimada ee Imaaraadku ay ka wadeen Yemen, Liibiya iyo Suuriya iyo Lubnaan ay go'doomisay Abu Dhabi qorshayaal kasta oo ah dhanka Sacuudiga iyadoo ka xadhig furatay. Waxaa kaloo uu sheegay in haatan arrinta dalka Yemen ay isugu khilaafsan yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ahaa labada dal ee inta badan siyaasad ahaan ugu tanka weynaa xulufada Sacuudiga. Falanqeeyaha waxa uu sheegay in Abu Dhabi ay doonayso inay dib u dhisto sumcadeedii sii dhamaanaysa ee dunida muslimka ah, oo ay doonayso inay qaadato siyaasad dabada ah oo madax bannaan oo aan ku xidhnayn dalka Sacuudiga, balse waxaa misna ay u sheegay inaysan qaadanaynin taas qorshaha cusub ee ku saabsan xiriirka wanaagsan ee lala yeesho Israa'iil ee ay doonayso inay ku qabsato daanta galbeed oo ah inay sii xumayn doonto sumcadda Abu Dhabi. Sacuudiga iyo waliba dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan meelaha ay sida weyn ugu kala fogaadeen waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dalka Yemen iyo jasiiradda Suqadara iyo kooxaha gonigoosadka ah oo ay taageeraan dalka Imaaraadka Carabta oo si gaar ah u qabsaday jasiiradda Hodanka, iyadoo sidoo kale la dhaleeceeyey mowqifka Imaaraadka ee ka dhanka ah Turkiga isagoo sheegay inaysan dan ugu jirin ummadda muslimiinta ah. Iyadoo doonaysa Abu Dhabi inay wax badan ka saxdo siyaasadeeda arrimaha dabadda, ayaa doonaysa inay wanaajiso xidhiirka kala dhexeeya dalka Iiraan. Dadka Sacuudiga ayaa ku farxi doonin tallaabadan Imaaraadku uu qaadayo, balse Imaaraadka ayaa u muuqda mid dareemaya inaan dunida muslimka ah ku qanacsanayn siyaasadiisa qariska tuurnimada. Dhanka kale, afyaankii hore ee baarlamaanka Israa'iil Knesset ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu joojiyey qorshaha Israa'iil ee ah inuu ku biiro qabsashada daanta galbeed. Wargeyska maalilaha ee Talyaaniga waxa uu yiri Trump waxa uu joojiyey hirgelinta qorshaha isu keenista ku darsashada daanta galbeed, waayo ma haysto waqti uu ku caawiyo Israa'iil. Iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas Benjamin Netanyahu isaga oo daanta galbeed iyo dooxada Jordan ee qabsashadeeda wuxuu ku tilmaamay Netanyahu iyo Trump xildhibaanka afyaankii hore in ay la ildaran yihiin in aysan siyaasad ahaan wada jaanqaadi karin, iyadoo culays weyn uu saaran yahay Donald Trump waqtigiisuna uu gabaabsi yahay. Markii la weydiiyey taariikh kale oo lagu filayo in lagu hirgeliyo qorshaha isu keenista ee ay doonayso Israa'iil inay ku qabsato daanta galbeed, waxa uu sheegay inay tahay mid aad u adag in la dejiyo rajooyinkaasi sababtoo ah ma jiro daahfurnaanta qorshahan, qofna ma ogola faahfaahintiisa. Netanyahu waxa uu wacad ku maray inuu bilaabi doono qabsashada daanta galbeed iyo dejinta qorshayaashiisa ay ku jirto dooxada Jordan. Tallaabadani si kasta ha ahaatee waxay u muuqataa in ay joogsatay iyada oo laga duulayo diidmada baahsan ee qorshaha caalamiga iyo weliba kala duwanaanshaha maamulka Mareykanka ee ku saabsan codsigiisii.
sharciga caalamiga ah waxa uu arkaa labada daanta galbeed iyo bariga qudus inay yihiin dhoola la qabsaday wuxuuna tixgelinayaa dhammaan howlaha dhisidda yuhuudda ee halkaas inay tahay mid sharci dara ah barnaamijkan intaan kusoo gabagabinayna intaan qaybaha kale ku kulmi doonna nabadgelyo.